markii la dhalayayba waxaa la dhabanka laga riixay dhabanka saas markaa dhalateena wixii marmar ka dambeys way isbedelayeen haddana sidaan noqday. Waayaheeda nolosha waxay inta badan ku soo qaadatay ka walwalida wejigeeda oo ay sida dhaqaatiir badan oo Soomaaliyeed u sheegeen jug ka soo gaartay yaraanteedii in hadda uu ku noqday cudurka kansarka. Dhaqaatiir badanna waa tagay waxay dhaheen waddanka wax ma lagaaga qaban karo. Xanuunkan hadda intaa ilaa 5-6 sano xanuun igu hayay, intii ka horreysa xanuun ma igu hayn. Laakiin Shugri Maxamuud Maxamed waa gabartan idiin muuqato waxay la daalaa dhicaysaa xanuun wejiga ka haya oo kaga yimid umulisadii markaasi hooyadeed ka dhalisay maadaama ay ahayd umuliso dhaqmeed. Xanuunkan anoo yar uu igu bilowday markaa dhalinaya jug isoo gaartay waaye saasu igu soo gaaray. Markii la dhalayayba waxaa la dhabanka laga riixay dhabanka saas markaa dhalateena wixii marmar ka dambeys way isbedelayeen haddana sidaan noqday. Xilligaas macnaha xilligu doona noqon karaa hadda caawadan oo kale inuu xanuunka ugu soo kacaa laga yaabo markaas meesha inay isii bararto oo isbedesho midabkeeda xataa guduud saaid uu sii noqdo ishii xanuunto xanuunka ilkaha xataa say noqdeen oo dhinacaan ka socdaa barastamool inaan iska cunumaan barastamool xataa wax iima taro. Xanuun way iga bi'inaa laakiin seenbir madax xanuunka duuba xataa dhinacaas ay xanuunahay. Dhaqaatiir badan oo gudaha oo ay la kaashatay Shugri waxay u sheegeen in dalka aan waxba looga qaban karin ayadoo sheegtay in caqabadooyin badan ay kala kulanto bulshada dhexdeeda. Dhaqaatiir badanna waa tagay waxay dhaheen waddanka wax ma lagaaga qaban karo. Xanuunkan hadda intaa ilaa 5-6 sano xanuun igu hayay, intii ka horreysa xanuun ma igu hayn. Laakiin waxbarashada dhiganaya xataa dugsi sare oo ka haray waa wadi waaye. Marka marmar ka dambeysa xanuunkii wuu sii siyaaday. Bulshada meel kastoo maraya qof kasta wuxuu dhahaa maxaa kugu dhacay, maxaa saan kuu soo gaareen, dadka dhan way iweydiiyaan. Marka badana waa xirtaa, dhib badan ku qabaa waxbarashada waa wadi waaye. Xanuunkiiga hadda saan oo caafimaad qaba caawana igu soo kacaa laga yaaba oo xanuunsado oo cilada ay sii kororto. Ugu dambeyntii bulshada Soomaaliyeed ayay ka codsatay inay la raadiyaan waddadii ay ku heli lahayd caafimaad dibadda ah. Hooyadii aabbahay intay ii tari kareen waa ii tareen, laakiin maanta ma awoodaan dhakhtar dibadda inay igeyaan. Bulshada Soomaaliyeed waxaa ka codsanaya inay caawiyaan meel kastay joogaan. Rajada kaliya ee ay hadda gabadhani qabto ayaa ah haddii ay hesho dhaqaatiir caafimaad oo dibadda ah inay heli doonto caafimaadkeeda oo dhammaystiran maadaama ay tahay gabar da'yar si ay u wajahdo xaaladaha kala duwan ee waayaha dunida. Bulshada Soomaaliyeed ayayna ka sugaysaa inay u fududeeyaan waddada kaliya ee ay ku aadi karto caafimaad dibadda ah. Safiya Cismaan Cabdulla, Shabeelle TV, Muqdisho. Si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso. Geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next. Kadibna Confirm. Ugu dambeyntiina geli MBIN-kaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.